ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa maanta guddoomiyey shir ku saabsan dib u habaynta dhaqaalaha dayn cafinta iyo sidii loo xoojin lahaa dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan taas oo qayb ka ah tiirka isku filnaansho dhaqaale ee xukuumadda ka guulgaaridda barnaamijka dayn cafinta dalka ayaa horseedaysa in dhammaan hay-adaha maaliyadda adduunka ay aaminaan dalkeenna in la helo maalgelin caalami ah oo keenta shaqo abuur fursad siinaysa dhallinyarada soomaaliyeed kobcinta wax soo saarka dalka oo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa ku booriyay golaha wasiirada inay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortabinta u leh dayn cafinta loo dhammaystiro islamarkaana baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkani. Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojino, hufnaanta inaan xoojino, iyo si guud inaan xoojino horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo inagu aan u socono oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saaro iyo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waa dhegaysanay wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay. Wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan markaa dhammaanteen aan fartoonahood farantihiin in xilliga waqtiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhammeeyo. Hadda layska xilsaaro idinkaaba qaar ka mid a aad sheegteen, qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaan guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December, haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas, ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogteyn doonaa haddii ilaah yidhaahdo, inaan si shaqsi ah anigana inaan ula socdo haddii ilaah yidhaahdo ayaan joogteyn doonaa. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa xoogga saaraysa xoojinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo qayb ka ah qorshaha horumarinta dowladnimada. Ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa faray golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay xoogga saaraan siday ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa, isla markaana loo hirgeli lahaa dowlad wanaag ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan. Waxaa lagama maarmaana inaan adkeyno dowladda hufnaanta inaan adkeyno iyo transparency-ga inay adkaato, inaan si xoog leh u adkeyno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya image-ka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtanno, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa, waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa, waxaan rabnaa in aan markii riboodka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan, ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabno shabaab inaan uga dulqaadno,
أو حرمنا إن أنا وضل قادنا عبتا يسمع عد حمدا إن أنا وضل قادنا رنا وحرجيني إن هدي له يراد الدين كان واحد سارن هدي أنا هل كي كسر نقوله مسؤولية دين كقاضي سان مركا فرسمهان وحي هلا يسن إلا صحه سياسة دهان وحي هلا يسن إن أنا وصحنا أنا وتعجنا هاي مركا إن أنا نقوله أمد ميل صعته تاسو إيه ماشان صعنا أو هذا شقينس أمد ميل صعتهان هاي جدي وأن هاي ماشي أن جوجني وأن كنا قاعدين ها مفتين كرنو مركا هري إنه هذا نصر بشير علي وربعين تقرنك مقالة مقدشة.